السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين ونكسن صاحب دقي ما هي يقدر انت مدن اسيدة توسكا نغالة سعودة قل كميديا اسو سو نغد ونكسن وحيسة بدن ورجين يا اديقو عاصمات قبا انا ادمرك لحل كان اقد داوان اسو سيدة عادة انو مرول با انت عن موضوع او قد قلين وحان حل كان كبو قد انا صاحب دقي ما هي يقدر انت مدن غارة هانكو وفري ما هن لو ذاقو غارة هانكو وجعل دبو لسك دلك انهو يه غارة هانكو ومرول با مركاسي نغالة قيب قاتو دبو لسك يولي با سوكا بشادة سوماليا ka qayb qaata mar walba in madax bannaanideena Soomaaliya aysan gorgortan gelin markaas intaan kaga tago mar walba dadka waxay yiraahdaan mawduuca inta aadan noo guda gelin ba waxa naga gadantay yiraahdaan sida aad dadkan mar walba ugu mahad celiso maxaa yeelay hadii aynu dadkeena u mahad celin de waxaan sheegnaba cid qaadamayso ma jirto cidna garab taaganayso ma jirto iyagaba har iyo habeen kuwa hata xilli dambe habeenkii fariimo noo soo qorayo marka inaan u mahad celino oo aan dhahno walaalayaal waad mahadsan tihiin ilaahay ha idiin sharfo allah ha idiin karaameeyo inaan dhahno waa qasab maxaa yeelay iyaga ayaan wax ku nahay intaan markaan kaga imaano bogaadintaasi shacabkeenna sida muuqaalka ka muuqato waa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed Cali si weyn waxa uu u bahdilay dalal reer galbeedka ka tirsan Mareykanka dowladaha Yurub oo xiriir kala duwan la soo sameeyey kadib markii ay arkeen inuu ka adkaaday kooxdii TPLF oo xilligan siyaasad ahaan iyagu ku fashilmay dagaalka ka socday qaybo ka tirsan waddanka Itoobiya maxaad kala socotaa xilligan dhinacyada waxyaabaha dhexmaray sirta iyo waliba xogta xilligan Itoobiya qorshaha ay xilligan u maleegayso dowladahaasi reer galbeedka oo iyagu horay taageero ugu muujiyay kooxda TPLF ayaynu daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa caawo marka hore muuqaalka inaad like noo saartaan noo sii share garaysaana waan idinka codsanaynaa isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan aad gudagalaynaa xogta ahi wadahadal qadka taleefanka ku dhex maray madaxda dowladaha reer galbeedka iyo weliba Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed Cali oo xilligan furinta hore ee dagaalka ku sugan qorsho badan ayay sheegeen inay kala hadleen iyaga oo xilligan doonayo inay iska gadaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed Cali oo ay marka iska tirtiraan ama boorka isaga jafaan eedeymo badan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda maadaama ay arkeen xoog iyo xeeladba in ay ku bixiyeen kooxda TPLF balse ay dhaqaaqi weysay balse ay inta badan ay xilligan dhaqaalihii ay ku bixinayeen hal bacaad lagu lisay uu noqday maxaa yeelay TPLF waxa ay doonaysay in ay Itoobiya burburto balse abi shax walba siyaasad walba dhinac walba oo lala ciyaaro way u socon weysay qori caaradii ayuu yiri ayaan ku maamulayaa reer galbeedkana luuqad adag ayuu kula hadlay maxaa yeelay wuxuu yiri dadka aan la dagaalamayo waa dadkayga Itoobiyana kama tirsano reer galbeed iyo Mareykantoona waa dal Afrika ka tirsan ma doonayo waxyaabaha aad wadaan mid idinku markaasi aan qaadan karo ama maskaxdeedu ay galayso ma ahan wallaahi hadalladaas adag oo luuqadda adag ahi ayuu la wadaagay haddii laga qariyo waxyaabaha erayada diblomaasiyiinta iskula hadlaan oo qaab kale oo warbaahin kale lagugu sheego aniga ma garanayo saan wax kugu sheego laakiin dhinacyo badan oo kaag dhowaa kulankaasi waxa ay wakaaladaha wararka ee dhinaca dalalka caalamka ay u xaqiijiyeen in guud ahaanba qorshihii dowladahaasi reer galbeedka markay ogaadeen iyo Mareykanka inay u socon waayeen wax walba oo la isku dayo culays la saaro Abi Axmed Cali xilligan guud ahaanba hal dhinac ay markaasi noqdeen TPLFna ay noqdeen kuwo dhaqaaqi waayey markan waxay isku dayayaan inay u xoomaan dhanka Abi si waji looga raasado maadaama guul uu ka gaaray dhinacyada la dagaalamayay reer galbeed iyo Mareykanna ay socon weysay sida ay xilligan iyagu ay doonayeen guud ahaana xogtu waxa ay tilmaamaysaa in qorshahaasi Abi uu ka hor yimid dhagar walba oo aad maleegayseen way socon weysay dhagar walba oo Itoobiya aad la doonayseenna hal meel ayaad markaasi ka fiiriseen balse anigu boqol meelood ayaan ka fiiriyey Itoobiya dhinac walba oo laga soo geli karana way ii muuqataa hana isku dayeyna dowladdan Itoobiya way dhaqaaqaysaa TPLFna marnaba lagama yaabo inay xukun la wareegto erayadaas adag ayuu la wadaagay runtii reer galbeedka iyo Mareykanka way aamin waayeen iyaga oo leeb hore ay ku taagan tahay oo ah dadkan waa dadkayga dalkanna waa dadkayga ayaga oo ay ku taagneyd reer galbeedka iyo Mareykanka
waxa ugu darsamay haddana erayadan oo ay qadka taleefoonka markii ay kula xiriireen ra-iisul wasaare abi axmed cali uu la wadaagay qorsho walbo oo ay dhinacyadan soo dhadhoobeen oo ay dhinacyadan isku dayeen markan way dhaqaaqi weysay etoobiya hal dhinac ayay markaas noqotay ayuu yidhi abi dhinacyo badan oo ka tirsan taageerayaasha dowladdana waxa ay yidhaahdeen ra-iisul wasaare waad ka raamaysan tahay oo waad mahadsan tahay waan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta mudan mar walba aad ugu helan tahay etoobiyo mid ahi in aad raadiso muuqaalka noo sheer gareeya haddaba su-aasha aan caawa idinkaga tegayo waxa ay tahay maxaad xilligan ku sifeyn kartaa shaxda dagaalka uu la cayaaray t b l f ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya abi axmed cali hadallada abi u adeegsaday maxay adigu kula muuqdaan maxaad ku sifeyn kartaa ma hadallo cara ka muuqataa mise waa hadallo uu markaa xilligan isaga baryeelayo in ay faragelin ku sameeyaan dowladaha reer galbeedka iyo maraykanka maxaa yeelay reer galbeedka waxaan ognahay inay dhaqaalo badan ku bixinayeen kooxda t b l f balse ay u socon weysa fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag muuqaalkan usii sheergaray saaxiibadaada tan iyo kulankeenna dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo waadna mahadsan tihiin.